jaadlaana sigu aad ilaaraal kala wado waxaan rabaa baar ay dhaafiina aado wallaahi magaalkan niyo waxaa jiranyo shiid aa jiranyo wallaahi meel aan wax ka raadinaan laanahay saaxiibkii md soo wacay aduu ilaaraal ka noqdo waa aada jaadlaa sigu laakiin jaadlaa inaan sigo waay oo saaxiibkii md suucud abra md wallaahi waa fiicanaaniyo hadda soo bixi rabaa hadda bajaadlaa soo qabsaa aduu ilaaraal ka noqdo ala kala kiciy meesha ala kala kiciy dadkiin dadkiin ah ma gaar ma ideya la tooha salaam